habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada wararka kulmiye ku wada caawa ugu dooroona waxa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in maalinta birri ah wixii ka dambeeyay ee magaalada Muqdisho ku dhex arki karin mooto bajaaj aan soo marin nidaamka gobolka hay'adda maaraynta masiibooyinka iyo gudiga gurmadka qaranka oo ka wada hadlay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Suudaan shacabka Muqdisho sidee u arkaan in la xiro goobaha maandooriyaha ee ku yaala xeebta Liido waa warbixin aad ku dhigaysaa doontaan warka habeen madaxweynaha Soomaaliland oo xafis u fidiyay maxaabiis aad u tiro badan oo ku xirnaa xabsiga magaalada Hargeysa guddiga doorashada maamulka Puntland oo sheegay in maalinta birri ay gobolka Bari ka bilaabi doonaan kaarka codbixinta xilli doorashada maamulkaasi ay ka soo horjeedaan qaar ka mid ah ururada siyaasadda maamulkaasi iyo dalal diblomaasiyiinta iyo muwaadiniintooda ka daadgureeyay caasimadda dalka Suudaan U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena waa habeenimo ahad ah taariikhdan ay ku beegantahay 23ka bisha 4aad 2023 qodobadaas oo faahfaahsan waxaa caawa la diyaaray wariyaha Cabdiraxmaan Sheekh wa maasantay Farxaan Maxamed Hussein markii habeen wanaagsan dhageystay ku soo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasii ka faahfaahsan maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in maalinta berri wixii ka dambeeyay magaalada Muqdisho lagu dhex arki karin mooto bajaaj aan soo marin nidaamka gobolka Banaadir uu qaybiyay mootada wariyeena Shuaib Maxamed Daahir ayaa warkii noo faahfaahinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa sheegay in laga bilaabo maalinta birrita oo isniin ah uu dhaqan galayo go'aankii golaha wasiirada ee ahaa in mootooyinka bajaajta loo qaybiyay A iyo B Madale oo shir jiraayid qabta ayaa sheegay in wixii ka dambeeyay birri laamaha amniga ay u fasaxan yihiin in ay marsiyaan sharciga mooto bajaajti u hoggaansami weysa awaamirta la soo saaray waxa uuna duqa Muqdisho sheegay in bajaajtu ay shaqo abuur fiican u noqotay kumanaan dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo ka biila qoysaskooda kuna maareeya nolol maalmeedkooda sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulka gobolka oo ka duulaya go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada uu bari oo isniin bilaabaya midabeynta mootooyinka bajaajta si loogu qaybiyo A iyo B iyadoo qorshuhu yahay in la yareeyo ciriiriga ka jira isku socodka magaalada gobolka Banaadir asigoo ka duulaayo wuxuu soo saaray warqad lagu waqtiyeynayo bilaabista fulinta ama amarkii ka soo baxay golaha wasiirada oo qusayay midabeynta ama rinjeynta iyo kalareynta siinta A iyo B mootooyinka san la wada soconaba mootooyinku magaalada waa ku badan yihiin ilaa tiro konton kun ku dhow ama kaba badan ayaa lagu sheegaa suuragal maahan marka magaalada oo iska ciriiri ah wadooyinka xaaladaha aan ku sugannahay duruuftana haysato inay halkaasi maalin kastaba isku dhacyada shilalka amni darrada waxyaabaha u sabab ah waxaa ka mid ah jaamka iyo saxmada faraha badan si loo yareeyo jaamkaasi dhalinyaradii shaqo abuurkay u ahaadna aan loo wada joojin lama wada hakin mootooyinka lagamana saarin suuqa mana shaqay karaan lama dhihin laakiin waxaa awaamirtu ay ahayday A iyo B in laga dhigo oo gruubna A oo maalin shaqeeyo B ay maalin shaqeeyo sidaa darteed niman daneystayaal ah waan ognahay inay gacmo shisheeye u shaqeynayaan ciday doonaan ha aadaane ayaa ku soo dhex gambanaya markastaba ku soo dhex gambanaya markaasi waxay leeyihiin shaqo abuur ay ahayd dhalinyaro baaga muddo ah dad shaqada laga joojinaya lacag aan naga qaadanaya sabti axad lama shaqeynayo 17 maalmood aan adina la soo reebo baa cilada gali karto saanay tahay caanadiid maqaarko meelaha dulduleela ka dayahay marka caanadiid warkiisa kuma jirno dowlad amarkeedna waa fulin amar dowla mudaac ninkii diido dabaal waaga yareynan maqli jirnay ilaa haddana waa sideedi annaga awaamirta soo baxdo oo dowladda ka soo baxdo waxaan ku qasbanahay in la dhaqan geliyaan ku qasbanna waana dhaqan gelinaynaa hay'adaha amnigana waxay amar u qabaan laga bilaabo 24 birita ah oo aan bilaabi doono la bilaabi doono rinjiyeynta iyo kalareynta mootooyinka la bilaabi doono ciddi isku diiwaan geliso kalareysata mootadeeda ahlan wa sahlan laakiin mooto aan ahayn
أما موتا أن بيهين مجال هذا كما شغينيس أدي إلهي لهذا هذا الكقدوميها قبل كبنادر يا كسو هذا يا حلي بجاج ليدا مقدشا يا هوري وقسو هور جيستين أما كدولة دا إياغا أو شيغي إني سامين أدا كو يلان إيسا نولوشو دا إيا مد قوسكو دا ما داما بشي موتا والباه لو أقول يهي إني شقيسو شان إيا طوان مالين مهسنة شعب هيا أدى مارينتا مسيبوينكا قرنكا يو قدiga قرمتكا قرن أيا كاولها اللي حالة دا موادينين تا سوماليهد ويلكو حيران دالك سودان نويكا سعودان داقا اللو قرار وريان على علمي سلاة دا ياوركنا نوفا فاينيا مسؤولين كترسن هيا أدى مارينتا مسيبوينكا يو قدiga قرن أيا قرمتكا دقدقا أها أيا وحي لكل من qaar kamid ah ehelada dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan kuwaas oo baxsad ka ah colaadada dalkaasi ka dilacday mas'uuliyiinta iyo ehelada dadka ayaa ka hadlay sida loo soo samata bixilaha dadka shacabka ee ku sugan dalka Suudaan oo colaadada ay ka socoto waxayna labada dhinac ay ka wada hadleen sida ugu macquulsan ee shaqadaasi loo qaban lahaa gudoomiyaha ku xigeenka gudiga hay'adda maareynta musiibooyinka Axmed Cabdi Aadan ayaa kulanka ka dib warbaahinta la hadlay waxa uu la sheegay shirkan wuxuu ku saabsan yahay in wax la isku weydiiyo ama sidii gurmad degdeg ah loogu fidin lahaa dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee ku go'doonsan ama dhibaato ku haysto khilaafka ama dhibaatada ka taagan wadanka Suudaan waxaan ognahay jaaliyad ballaaran oo Soomaaliyeed inay ku nooshahay wadanka Suudaan oo isugu jirta dad wax ka barta meeshaas oo arday ah iyo qoysas Soomaaliyeed oo iyaguna meesha degan maalmihii la soo dhaafay wadanka Suudaan waxa ka socday iskormaadi military taasoo dib u geystay dadka Soomaaliyeed ee wadanka ku noola waxaan la soconaa in qaybo badan oo ka mid ah ay ka soo baxeen inta badan magaalada Khartoum oo ay ku noolaayeen oo ay soo aadeen dhanka xuduuda Ethiopia in badan oo ka midana weli ay ku go'doonsan yihiin caasimadda Khartoum sidaa darteed dowladda Soomaaliyeed iyadoo xil iska saareysa waajibka qarnan gudaneysa ayaa maanta waxaan isugu nimid shir aan lagaga arrinsanayo lagana tashanayo sidii dadka walaalaheena gurmad degdeg ah loogu fidin lahaa hawsha iyada oo maalmihii dhaweeyto ay dowladdu ka wada hadlaysay gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadduna ay hawl adag ama fiican ka waday dhammaan qaybaha kale ee dowladda iyaga laftoodu ay wadahadal ku jireen guddiyo loo sameeyey hawshaas iyada ayaan maanta isugu nimid maan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan waxaan u dareynaa baaq degdeg ah in ay ka qayb qaataan gurmad loo fidiyo dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee ku go'doonsan ama dhibaato ku soo hayso wadanka Suudaan sida ugu dhaqsaha badan sidoo kale hay'adaha caalamiga ah ee ku lug leh iyaga laftooda waxaan ka codsanaynaa in maaragtay ay gurmad ka qaataan ama qayb qaataan hawsha iyada dalalka dariska la ah ee Suudaan sida Ethiopia iyo wadamada kale inay u fududeeyaan dadkaas inay soo galaan si nabadgelyana ku soo galaan soona dhaweeyaan ayaan iyagana codsigaas ayaan iyagana u jeedinaynaa tan iyo markii Suudaan uu ka qarxay dagaal u dhaxeeya taliska sare ee ciidanka militariga waxaa dalkaasi ku dhibaatoonaya shacab Soomaaliyeed kuwaas oo ka baxsanaya colaadada dalkaasi ka socota maxsan Cali shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay in la xiro goobaha maandooriyaha lagu iibiyo ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho warbixin arrinkaasi ku aadan waxa ay noo diyaarisay oo shacabka mikrofoon kala dhaxmartay wariyeena Ifraax Axmed Xuseen xisadaha iyo bacyaasha ula dagaalamay derbiyaasha dhaadheerna ha ula dagaalamay gudoomiyaha gobolka Banaadir ha gaabiyo derbiyaasha ha la gaabiyo mana ku faraxsanay taasoo kale gabdhaha iyo wiilashaas ayagan Allah soo jeeyay ayagan wax loo qabto qolkii ay gashay abuu isu yidhaahday meesha uu isaa qolkii ay gashay qolka beelada ka soo bixisaa waxa meesha ku arkay gabar waxa ay soo gashay Rajastiina iyo quumo wadata gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Madale ayaa xalay howlgallo uu hoggaaminayay waxa ay ku soo qabqabteen dhalinyaro fara badan oo ku sugnaa xeebta Liido kuwaas oo ku caweynayay goob lagu iibiyo muqadaraadka gudoomiyaha ayaana gabi ahaan dhalinyaradaasi soo xirxiray waxa uuna sheegay in dhammaan goobahaasi la soo afjaray dib dambena aan loo furi doonin qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo arrinkaasi aan wareysanina waxa ay soo dhaweeyeen arrinta uu ku dhaqaaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madale
ayaga oo sheegay in ahayd arin loo baahnaa in mar hore lagu dhaqaaqo waxa ay kale waalidiinta baaq ugu direen in caruurtooda ay ka warhayaan halka ay aadayaan arrimahan ma aragtaa oo ku saabsan muqaddaraadka iyo ma aragtaa xeebta leedo dhalinyarada ma aragtaa muqaddaraadka ku isticmaalayaan ma aragtaa taas iyada annaga waa ku taageersanahay guddoomiyaha gobolka banaadir waa wax caqabad loo baahan yahay muqaddaraadka dhalinyarada in lagala dagaalamo waa wax weyn garaacis haddii la yidhaaha waxaa loo baahan yahay maamul nidaam qaab dowladeed oo waxaa jiro oo ma aragtaa oo loo shaqeeyo ma aragtaa maamulka waxaa laga rabaa qofkii isagoon dhibaatayn in ma aragtaa askari booliisa aa soo qaban karo amniga waxa waaye in laisku dhibaateeyo maaha qofka iyadoo amnigiisa la sugaayo oo isaga danihiisa laga shaqaynaayo oo wixii xumaanay iyo fisqiya ama muqaadaraada uu ku dhex jiro iyadoo la rabo in laga qabto tartiibaa gacanta la soo qaban karaa oo la soo jeebayn karaa qofka isaga ma dagaalamin qofka markuu dagaalamo oo isaga wax uba uu la yimaado taas iyadaa askariga waa u bannaan tahay markaas qofka hadduu dagaalamo in lala dagaalamo waa ay bannaan tahay laakiin marka hore waa wadahadal dagaalka wadahadalaa ka horreeya arrinka guddoomiyaha uu sameeyey annaga waa ku taageersannahay taas iyadaa boqolkiiba boqol aan ku taageersannahay dhallinta soomaaliyeed ma aragtaa gabadha soomaaliyeed iyo wiilka soomaaliyeed oo lunsan oo muqaadaraadka isticmaalaayo oo goobaha aan loo baahnayn oo sharaftooda aysan ku jirin oo waalidiintooda sharaf aysan u ahayn oo ummadda soomaaliyeed oo dhanba sharaf aysan u ahayn goobahaas ku sugan oo muqaadaraadka ku isticmaalaayo in lala dagaalo oo laga soo qabto oo loo naseexeeyo oo wax loo sheego waa wax weyn oo loo baahan yahay guddoomiyaha gobolka banaadir waa ku taageersannahay arrintaas boqolkiiba boqol teeda kale ma aragtaa aadu aada ugu faraxsanahay sababtoo annaga waalid aan nahay maho inay ilmahan meelo xunxunan iyo ay kala maraan ama derbiye ay jiiftaan annaga ma jeclo in saas la sameeyo oo aan la sii joojino hoosha saan wax loogu qabto ila annaga waalid aan nahay mana ku faraxsanin taas oo kale waxaan jecelnahay sida hadda uu sameeyo inuu sii wado uusan joojin oo wax loola qabto oo gabdhaha iyo wiilashaas ayagana allah soo jeeyay iyagana wax loo qabto ayagana ilaaha soo haldeeyey marka hore marka dambena waalidiinta waxaa loo baahaya in cunugiisa meeshuu aadaa inuu ka warqabo gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato intee jirtay intee ka timid inay dhahan ilan annaga waa dhalle owlaad waa haysanaa waanaha afar laatan sacan waa daba socnaay inay daba socdaan ay ogaadaan gabadhooda iyo wiilkooda meeshaay ku maqan tahay wuxuu isaga xali sameeyen aada ugu faraxsana waana soo dhaweynaynaa insha allah in la sii wada haa waa ku faraxsana maxaa u faraxsan meeshaas meel fiican ma aheyd ana weligay ma arkin laakiin waa waxaa ujee waxaa maqlaaya inay meel fasahaad tahay oo wax xun ay yihiin dhowr jeereeb nasiib ku wanaagsadeen mooye kuwaasoo kale wax meel ma aha insaan ma fiicno waxaasoo kale liido waxyaalo badanaa ka soo baxo oo dumar badan aan ku hallaabo oo waalidiin badan oo hooyadood hooyaa hooyo soomaaliyeed berigi yacni inay liido tagto igu qaado ku dhahayso liiday ka dhacdan ka aragna waa tacaarkaas waxay bilaadeen markay hoteelaadka la soo degay hoteel markoo imaada ee fidno dhanna soo gaartay ebelka hore waa fiicnayd liido waa tegi jirnay ceebtaas kiiso damaashaadi jirnay laakiin waxay ahayd qaarsada buushash baa ka dhisnaaya shaah ka caawi jirnay waa ka socon jirnay laakiin hadda bikoose gabadhii aan qaata xataa mootaa wataa gabadhii aan qaada aa geeyo waa soo celinaa abuu lacag mahaysa leedahay ugu qaada mootoleyaa ka mid ah waana arkay gabar waxaan arkay gurigeed markaa ka soo qaadayay xijaab bay weyday gacmaha sigsaan baa ugu jiray lugaha sigsaan baa ugu jiray waxaa isleeyay maasha allah qofta waa xijaabin tahay liidaa geeyay markay biisao biij biijka qolka soo sokeeyaa jiro qolkii ee gashay abuu isu yidhaahday meesha uusa qolkii ee gashay qolka beeleda ka soo bixisaa waxaa meesha ku arkay gabar waxaa soo gashay hore jastiino iyo kuguma wadato aya waxaana masaataa qofaa isugu weyna walaale ilaa qofkii aan waday uma maleeyo qofaa isugu weyaan dhaa aya anigu waa nabadee dhaa waa waday waa geeyey haddaa geeyey cabbaaraa soo jooga dhaa uu sug lacagoo kusiinaa waa soo celiyay xamaljiidoo ku soo celiyay celaa saaxab igu qaaday lacag ma haystee guddoomiyaha oo laha arrintinoo sii wada aad iyo aad ugu faraxsanaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo wareegta madaxweyne soo saaray ayaa cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee ku xiran xabsiyada maamulkaasi. Munaasabadda ciidul fidriga awgeed kuwaasi oo ay tiradoodu dhan tahay 554 ruux. Laga bilaabo maanta cafis guud ayaan u fidiyey munaasabadda ciidul fidriga awgeed maxaabiistan tiradoodu ay dhan tahay 554 ruux, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliland oo wareegta soo saaray. Cafiskan ma saameyn doono kumana lahaa wax shaqaa xuquuqda madaniga iyo raad ciqaabeed ee lagu leeyahay maxaabiista, ayaa lagu yiri wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliland. Markana guddiga doorashada maamulka Puntland ayaa sheegay in maalinta berriya ee gobolka bari ka bilaaban doonto bixinta kaararka codbixiyaasha
xilli doorashada maamulkaasi ay ka soo horjeedaan qaar ka mid ah ururada siyaasadda maamulkaasi. Wariyaha Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo soo koobay. Gudoomiyaha gudiga doorashada Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in maalinta bari ay bilaabanayso qaybinta kaararka codbixiyeyaasha doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland gaar ahaan gobolada bari. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in laga doonayo dadka shacabka inay qaataan kaararkaasi si ay doorashada qof iyo cod ee qayb kaga noqdaan isla markaana ay soo doortaan hoggaankooda. Maalinta 4-12 April ay qaybinta kaararka codbixiyeyaasha Puntland ay ka bilaabmayso gobolada bari, karkar, kardafu, haylan iyo sanaag shantaas gobolba ee bari sulax hadii la yiraahdo kaararku degmo kasta waa ku diyaar waxaana laga qaybinayaa goobihii ay dadku u doorteen markii hore inay ka codbixiyaan qof kasta meeshii uu yiri halkaasaan ka codaynayaa ayaa la geynayaa kaarkiisi taas oo muddo 10 bari ah si joogta uga socon doonta taasaan ku bishaaranay waxa sidoo kale gobolada Nugaal iyo Mudug waxay ka bilaabanaysaa 26-ka ilaa 28-ka gobolka Nugaal 26-ka gobolka Mudugna ilaa 28-ka ayay ka bilaabanaysaa waa inay iyaguna diyaar garoobaan waxaan dadweynaha u sheegayaa kuna wacyigelinayaa in qof kasta uu horey u soo qaato warqadiisii caddaynta ahay haddii marka ay ka luntay ama uu san haysan uu yimaado uu sheego magaciisa iyo macluumaadka uu goobta sheegtay uu sheegto qof walba inuu fiiriyo warqadiisa waxaa ku qoran goobta ku qoran goobtaasna uu tago oo ka doonto kaarkiisii waxaan rabaa inaan u caddeeyo dadka in qof kasta oo aan xilliga kaar qaybinta aan qaadan kaarkiisa codbixinta inaanu hadhow codayn doonin sidaas darteed waa in qof kasta oo muwaadina uu doontaa kaarkiisa qaataana kaarkiisa haddii uusan qaadan kaarkiisa maanta hadhow fursad uma heli doono inuu odayo muwaadinkaas. Doorashada maamulka Puntland waxaa ka taagan muran xoogan iyadoo xisbiyada qaar ee maamulkaasi ay kasoo horjeedaan hannaanka ee maamulka Puntland u mareysa doorashada qof iyo codka. Weli waxaa dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye markana wararkii dibadda. Dhowr waddan ayaa diblomaasiyiintooda iyo muwaadiniinta ka daadguriyay caasimadda Suudaan iyadoo oo dagaalo qaraar ay saacadii la soo dhaafay ka dhaceen magaalada Khartoum. Mareykanka iyo UK ayaa xaddi ku dhawaaqay inay diblomaasiyiintooda kala baxeen dalka Suudaan. Talyaaniga, Belgiumka, Turkiga, Jabaan iyo Netherland ayaa sheegay in sidoo kale ay bilaabi doonaan daadguraynta diblomaasiyiinta iyo muwaadiniintooda laga bilaabo maalinta Axada. Kolonyo Faransiis ayaa sidoo kale wararka sheegay in rasaas lagu furay xilli ay isku dayay inay ka baxaan safaaradooda. Ciidamada militariga Suudaan iyo kuwa ka soo horjeeday ee lagu magacaabo ciidamada RSF ayaa midba midka kale ku eedeeyay weerarka lagu qaaday kolonyadan Faransiiska. Guud ahaan warkii habeenna waa nagaynta.